guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa kulan la qaatay bulshada iyo maamulka degmada garbahaarey ee gobolkaasi godo mar kale warkan waxaa inoo soo jeedinaysaa wariyaheenna raxme yuusuf jimcaale kulanka oo ay ka qayb galeen guddoonka sare ee guddiga doorashooyinka maamulka gobolka gedo kan degmada garbahaare iyo bulshada ayaa waxaa looga hadlay sidii bulshada loo gaarsiin lahaa nidaamka doorashada dalka ee 2020-ka islamarkaana laga talageliyo habraaca loo marayo doorashada la doonayo inay dalka ka qabsoomto taa oo ah qof iyo cod guddoomiye ku-xigeenka gobolka gedo cismaan nuux xaaji ayaa xusay inay soo dhoweynayaan qorshaha uu guddigu uu u soo bandhigay bulshada iyo qorshaha uu ku wajahayo howlaha culus ee horyaala. Hadda waxaa nasiib u ahay shaqada in lagu soo horumaro Kismaayo jumla marka la yiraahdo Kismaayo oo laba meelood ah madow iska loo sheegay iyo muxuu ahay Kismaayo iyo Garbaare iyo caasimada gobolka ah iyo meesha la yiraahdo muxuu ahay Dooro. Guddigan barasho wanaagsan labadan inoo dhinacyada ka fadhido waa laba koomishiin oo shaqeynaya oo rag iyo maxaan ku dhahdaa shaqada waday ilaa toban xubnood ay ku kooban yihiin guddigan. Guddi is soo qabtay maahan, waa guddi heer madaxweyne uu qabtay, waa guddi lasoo doortay oo lasoo xulay, waa guddi lasoo dhaariyey. Anaga ka maamul ahaan shiri aad iyo aad baan isu wareysanay. Waxyaalaha mudana ayagaa noo faahfaahin doona culimmooyinka iyo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatadii waxa maanta looga hormaray waxa weeye waa in ay ayagana fahasiyaan, ayagana fikrada ay ka qabaan ay sheegaan. Waxaan leeyahay dhammaan odayaasha dhaqanka aad iyo aad barnaamijkan u soo dhawaada. Sayid Cali Sheekh Maxamed guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka isla markaasina kulanka ka qayb gala ayaa sheegay inay doonayaan in habraaca doorashada la gaarsiiyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan si ay u noqoto mid daahfuran oo tala wadaag ku dhisan. Maamulka gobolka oo hoggaaminaya guddoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha guddoomiyaha degmada iyo madaxweynadiisa saraakiisha ciidanka duubabka iyo culimaawdiinka siyaasiyiinta ka soo qayb gashay shirkan guddiga xubnihiisa iyo holwadanadiisa dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaatu islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa jiro barnaamijkeena wuxuu qaybsamayaa maaragtay prestation ama hadal jeedin oo maqal iyo muuqaal ah oo laydinka tusi doono barnaamijka laga soo diyaariyey wadatashigan howlaha maaragtay ee ina sugaya wixii inoo qabsoomay iyo marxaladaha maaragtay aan soo marnay waxyaabo badan dhinacyabrestationkaasina tusi doona dhinacyo badan. Haddana waxaa xigi doona su-aalo idinku maaragtay aad ka qabtaan ama wixii aad ka aragteen halkan iyo hawsha guud ahaanba doorashooyinka 2020 cabirkiina iyo su-aalihiina ayaa maaragtay xigi doona marka taas ka maaragtay kala dhammaysano. Waxaa noo xigi doona maaragtay inaan kooxda u fariisano talooyinkeena qoraal ahaan u soo aruurino idinku maaragtay aan nagu soo kordhinaysaan annagoo maaragtay aan idinla wadaagi doono fikradaha aadan isleenahay sida aan talagal ahaan u soo diyaarsanay sidii lagu gaari lahaa wadatashigan iyo doorasho qof iyo cad guud ahaan. Marka aad waa mahadsan tihiin, waana maaragtay idin soo dhoweynaynaa maadaama hadda aan idinku isku keeni yeernay halkan. Waxaan bilaabanaynaa shirka muhiimaddiisa prestationkaas aan ku bilaabaynaa. Marka aan isla fiirsano ayaa wixii su-aal aan iska weydiin doonaa annagoo rajaynayna inaad maaragtay aad maaragtay ugu feejignaataan waxyaabaha maaragtay aad isleedihiina maaragtay halkana laga weydiiyo annaguna aan jawaabihii ku aadan sida ay nala tahay aan kaga jawaabno kadibna u gudubno tala soo jeedintiina oo qoraala insha allah. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa bilihii dambe waxa uu gobollada dalka ka waday wadatashiyo ku aadan doorashada ka qabsoomaysa 2020-ka taa oo noqonaysa doorasho qof iyo cod ah.